raadiyad ka shaqeynaya waa madaxweynihii weeraray baarlamaanka oo isaga oo dhigii oo ragan custa ay ku jiraan iyo dad kale oo shacab soo shacabka kamid ah doorashada ku dul qabtay waa madaxweynihii hal su'aal oo xilliban weydiiyeen oo ka carooday waa la socota madaxweynaha dimuqraadiyada qaban ayaa dimuqraadiyad baan hadda ka shaqeynaya oo dhalinyarada khaldaya iyo dadka ra'yul caamka waa madaxweynaha ay weydiiyeen xildhibaano sideed ah ay dhaheen waxaan u baahanahay shirkadaha shisheeye heshiisyadooda in baarlamaanka la keeno oo wuxuu sameeyey inuu baarlamaanka lacag ku bixiyo baarlamaankii ka saaro waa madaxweynaha boosaaso oo aanu dagaal ka dhicin oo Puntland ah hooyadeedii dagaalka ka riday waxaan falayaa boosaaso 1920-kii waxa la yiraahdaa waxa gubanin la dhihi jiray sayidka ka yimi oo gambool la dhihi jiray ninkii labaad oo gubay Saciid buu ah oo dagaal ka riday waa madaxweynaha lacagtii Puntland la rabin mashaariicda laga sameeyay ku aaday federaalka dadka reer Puntland waa inay la xisaabtami karaan marka madaxweynuhu dimuqraadiyad raadinayo waa in uu yiraahdo in la yiraahdo wixii Puntland kaasoo galay xagee ku bixisay waa madaxweynaha 30 milyan qaaday si maalin dhow taa dhageysanayseen ragii codka siiyey halkan uu xildhibaanada ah wasiir ninka la yiraahdo wasiir xaanga oo wasiir halkan Puntland ah maalin dhow taa wuxuu sheegay madaxweynuhu lacag 30 milyan inuu la tagay xaggaas oo ama xagga ku baxdo ama xagga ku baxdee 30 milyan imisay shaqala'aan ka saari lahayd reer Puntland imisay mashaariic qaban lahayd oo Puntland ka qaban lahayd marka madaxweynaha waxa la diidan yahay ama sistamka sida hadda la sheegay sistamkan sharciyad waa in lagu fariisiyaa golaha deegaanka oo leeyahay waa la dooranaya muxuu ka gedisan yahay golaha deegaanka Saciid kala diray golaha deegaanka dadkaas soo doortay markii horeba haddaan golaha deegaan sharci lagu dhisin oo sharci adag oo xukuumad adag dhisin madaxweynuhu wuxuu samayn karaa digreed uu ku kala cayrinaya annaga waxaan rabnaa marka dimuqraadiyad Puntland ay ka gacma buuxsatay Puntland u dhan tahay in la aado marka yaan fasiraada beenta ah waa yaanta xukuumaddu caadaysatay dadka loo sheegin oo ah siyaasiyiinta Puntland waxay diidan yihiin dimuqraadiyadda anigu intaas ayaan horumarinayaa su'aalihiinana khiyaartu way joogaa horta dee sheeyaha madaxweynuhu isagoo sheeyay oo tala dhahay inuu sheeyay nagu ma ogaranayno waxyaalaha hadda madaxweynuhu alifayo maanta rwaysa dowladda federaalka ah waxaan filayaa siyaasadda Puntland dadku hadda lama dhalan dhammaantiin wariyaal baa tihiin Saciid muxuu shalay ka shaqaynayay dowladda federaalka waa hadda joogta xubno ka tirsan madasha siyaasadda Puntland iyo siyaasiyiin iyo aqoonyahan reer Puntland ah kana kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa halkan waxaa muddo 2 bishood nooga socday shirka wadatashiga siyaasadda Puntland oo ay ka soo qayb galeen qaybihii aan sheegay iyo mas'uuliyiin kale oo xilal sare uga soo qabatay dalka Soomaaliya iyo Puntland kuwaas oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Umar Cabdirashid Cali Sharmaake oo si marti ah ama kortoogta ah noogala soo qayb galay shirkaas iyo madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole shirkaas
waxaa lagu falanqeeyay oo looga hadlay qodobo badan oo muhiim ah iminkana waxaan doonayaa inaan idin akhriyo war saxaafadeedkii ama war murtiyeedkii shirka ka soo baxay dawadeedna waxaa jiri doona mas'uuliyiin kale oo ayaguna kelmadooda qaata intaas ka dibna waxaan su'aalo kooban siin doonaa bahda saxaafadda oo halkan nala jooga annagoo runtii uga mahadcelinayna waqtigooda ay noo soo hureen aanan u aragno muhiim inay dareenkayaga iyo war saxaafadeedka naga soo baxay la wadaagaan shacabka Puntland iminkana waxaan akhrinayaa war saxaafadeedkii shirka wada tashiga siyaasadda Puntland war murtiyeed 15ka bisha shanaad 2023 madasha siyaasadda Puntland waxay soo qaban qaabisay shir socday 14 bisha May 2023 waxaana shirka ka soo qayb galay siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh deegaanada Puntland shirkaas oo ka dhacay caasimadda Puntland ee Garoowe shirka waxaa marti sharaf ahaan uga soo qayb galay si fogaan arag ah Zoom Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole madaxweynihii hore ee Puntland shirka waxaa lagu falanqeeyay geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland gaar ahaan doorashada golayaasha deegaanka sidoo kale shirku wuxuu dul istaagay isku dayga xukuumadda Puntland ay ku doonayso wax ka beddelka dastuurka Puntland iyo duulaanka lagu soo qaaday magaalada Laascaano falanqeyn dheer kadib waxaa shirku isku raacay go'aamada hoos ku qoran arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland siyaasiyiinta Puntland waxaa ka go'an in laga guuro hanaankii doorashooyinka ee ku salaysnaa beelaha oo ay Puntland ku soo dhaqmaysay 25kii sano ee ugu dambeysay loona guuro hanaan dimuqraadiyadeed oo loo siman yahay si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobada 44, 45, 46 iyo 47 siyaasiyiinta ka soo qayb galay shirka waxay hoosta ka xariiqeen in doorashada golayaasha deegaanka ee hadda socota ay Puntland u horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni shirku wuxuu garwaaqsaday in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uusan lahayn dhaqan dimuqraadiyadeed laguna aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland shirku wuxuu yaqiinsan yahay in gobollo iyo degmooyin muhiim u ah ay ka maqan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland taas oo kala dhantaalaysa midnimada shacabka xadgudubna ku ah dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7 shirku wuxuu ka walaacsan yahay in doorashada golayaasha deegaanka ay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee Puntland wada dhistay isla markaasna ay turaanturo ku tahay gurmadka shacabka Puntland ee xoreynta iyo difaaca gobolka Soomaali shirku wuxuu cambaareynayaa xadgudubka loo geystay xuquuqda barakacayaasha taas oo ay ku kaceen qaybo ka mid ah ururada siyaasadda sida uu sheegay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland doorashada golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha golaha wakiilada Puntland waxa uu furmi doona kalfadhigii ugu dambeeyay ee mudaxiloodkooda 15ka Juun ilaa 30ka Juulay 2023 waana in la helaa gole bedela golahan ugu dambeyn 30ka Diseembar 2023 si loo xaqiijiyo geedi socodka dowladnimada Puntland mudduxileedka madaxweynaha hadda talada haya waxay ku egtahay 7 Janaayo 2024 sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 79aad waana lama huraan in 8 Janaayo 2024 la xaqiijiyo doorashada madaxweynaha Puntland inay ku dhacdo xilligeedii dastuuriga ahaa si waddanka looga badbaadiyo hubanti la'aan siyaasadeed mid amni iyo firaaq dastuuri ah furidda dastuurka Puntland
iyadoo xukuumadu xaq u leedahay inay soo jeediso wax ka bedelka qodobo ka mid ah dastuurka sida ku cad qodobka 139aad faqradiisa koowaad xarafka ta annagu eegayna xaaladda kala guurka ah ee Puntland ay ku jirto iyo mudaxreedka labada gole oo dhamaad ah wuxuu shirku u arkaa in ay tahay isku day laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah oo ay ku hoos jirto muddo kororsi sharci darro ah shirku wuxuu yaqiinsan yahay in dastuurka Puntland u baahan yahay dib u eegis iyo wax ka bedel ay ka soo talabixiyaan khubaro sharci iyo culimaauddiin dabadeedna loo qaado afti dadweyne ee ayna fuliso dowlad haysata sharciyad buuxda oo aan waqtigeedu dhammaad ahayn. SSC Khatum shirku wuxuu cambaareynayaa xasuuqa, barakicinta iyo beegsiga uu maamulka Soomaaliland ku hayo shacabka gobolka Sool. Shirku wuxuu ka xun yahay mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka istaagtay duulaanka maamulka Soomaaliland iyo in aanay gudan waajibaadkeedii dastuuriga ahaa ee ka saarnaa ilaalinta midnimada dalka Soomaaliya. Shirku wuxuu si adag u dhaliilayaa in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Dani uu isticmaashay olole doorasho difaaca SSC Khatum. Shirku wuxuu isla qiray in gurmadka deegaanada SSC Khatum ee ka bilowday Puntland ay hormuud u ahaayeen isimada siyaasiyiinta iyo guud ahaan shacabka Puntland xilli xukuumadda Siciid Cabdulaahi Dani ay ka soo horjeeday taakulaynta iyo waxtarka deegaanada SSC Khatum kuna mashquulsanayd doorasho aan loo dhammayn. Xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland waxaa la wada ogsoon yahay kaalintii hormuudka ahayd iyo doorkii shariifka ahaa ee dowladda Puntland ka soo qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya iyadoo u hurtay naf iyo maalba. Waxaan u sheegaynaa hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in shacabka Puntland ay ku filan yihiin xallinta ismaandhaafka doorashada la xiriirta oo aan loo baahnayn faragelin siyaasadeed iyo hadalla xanaf leh. Sidoo kale shirku wuxuu uga digayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani uu adeegsado khilaafka dowladda federaalka olole siyaasadeed. Cambaarayn shirku wuxuu si adag u cambaaraynayaa hadalkii sharciga baalmarsanaa ee ka soo yeeray taliyaha ciidanka booliiska Puntland kaas oo looga gol lahaa xaalad abuur iyo in lagu banaysto weerarka isimada iyo siyaasiyiinta Puntland laguna xalaalaysto dhiiggooda iyo hantidoodaba. Hadalkaas oo tusaale cad ka bixinaya muuqaalka dhabta ah ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani. Baaqa shirka. Shirka wadatashiga siyaasiyiinta Puntland wuxuu ku baaqayaa inta laga helayo doorashooyin loo dhan yahay kuna dhisan dastuurka, xeerarka kale ee Puntland iyo habraacyada doorashooyinka, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darro amni iyo qalalaaso siyaasadeed oo Puntland ka dhalata. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay soo fariisato miiska wadahadalka si looga wada xaajisto xaaladda kala guurka ee Puntland iyo sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Labo, shirku wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo furidda iyo wax ka bedelka dastuurka dowladda Puntland maadaama hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta xilhayntoodu gabaabsi tahay islamarkaasna aanay ka tarjumayn baahiyaha shacabka Puntland. Horey waxay xukuumaddu u diiday wax ka bedelka dastuurka iyadoo ka eegaysa danaheeda gaarka ah. Saddex, shirku wuxuu ku baaqayaa in doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynuhu ay ku dhacaan waqtigoodii dastuuriga ahaa ee loo asteeyey. Shirku wuxuu garwaaqsan yahay isku day kasta oo muddo kororsi ah inuu keeni karo cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni oo aan la mahadin doonin. Afar, shirku wuxuu ku baaqayaa in shacabka Puntland ay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida dhulka Puntland oo tacab iyo dhaqaale badan ka galay. Shirku wuxuu ugu yeerayaa hay-adaha amniga ee Puntland inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah
أين دوران نبت جليدة شرفك يا هانتي ذا شعبك بونتلان شن شركو وقو باغيا إن هيدها أملكو كفو قادان كملانكا سياسة إي إن لو أديك صدو دنقر عن وحان سيقارة وقدقينا عيدن كبوليس كبونتلان عيدن كبادة بونتلان PMPF إن آن لو أديك سن إن لو خلخل قليو أملكا بونتلان لح شركو وحو كباغيا إن قولها وكيلة بونتلان وقت جيسو جباب سجاي أنا بنت لان أهر سيدين حسلوني درس يا صديد يجا أو يجنا يدنا جارة سيدو كلا وحن سجارة أو باقنا جدون كقولها وكيل الله إن أنا برلمان كقدرق دنا جرعا أو ملحتو يدا لوجسو بيبي تضبو شركو وح كباقيا إن اسم ذا يوضياش دقن كبنت لان أي قاتان كالين تودي شريف كأحد أي كل هاين من ماذا يحسلوني ذا بنت لان isla markaana ay si dhow ula socdaan khatarta ku soo foole Puntland sideed shirku wuxuu ku baaqayaa in beesha caalamku aanu dhaqaale ku bixin doorasho aan loo dhameyn ee ay doorashada aan loo dhameyn ee xukuumadu wado taasoo horseedi karta qalalaas siyaasadeed iyo mid amni oo Puntland ka dhaca dhamaad